kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel walba joogtaan soo dhawaada ismaqal haboon ayaan hawada idinka leenahay ku soo dhawaada barnaamij gaar oo la xiriira arrimaha ugu dambeeyay ee Soomaaliya siraha soo baxaya ee la xiriira hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hoggaankeeda Mahad Maxamed Salaad oo ka soo horjeestay kadib markii la soo bandhigay koox ka tirsan argagixisada kuwa oo nolosha lagu qabtay kadibna uu ka hor yimid go'aan ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya dhinaca kale waxaa jirtay in dhawaanahan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saareysay in markaa kooxaha shabaabka dadka ku lugta leh ama markaa famil ahaan u xigo in deegaanada ay joogaan laga musaafuriyo qaarkoodna la soo taago maxkamad haddii lagu helo dambiyo iyo weliba in ay xiriir dhow la leeyihiin ayaa arrintan waxaa ka soo korortay in markaa qoys dhan oo gaarib waxa ku socday in iyagu ay markaa qabteen ciidamada macawiisleyda ee markaa iyagu howlgalka ka dhanka shabaabka kana bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo weliba Soomaaliya oo iyadu markaa la sheegay in ay qayb ka noqonayso arrinta ka taagan webiga Niil ee markaa isku haya Masar iyo Itoobiya iyadoo la ogaaday xog ciidamadii ugu badnaa oo si gaar ah ay sheegtay Masar in ay ugu tababarayso Soomaaliya balse dowladda federaalka Itoobiya oo iyadu si gaar ah ula socoto dhaqdhaqaaqyada Masar ay ka wado Soomaaliya iyo weliba xiriirka ay la yeelanayso ayaa markaasi eegi doona oo si gaar ah aan falanqayn uga sameyn doona oo stuudiyaha waxa igula sugan saaxiibaday Faragod iyo weliba Gooni oo iyagu soo kala indheeyay wararkii ugu dambeeyay Itoobiya iyo Soomaaliya iyo xaalka Masar damaca ay ka leedahay Soomaaliya oo la sheegayo in xitaa ay ka doonayso in madaxweyne Xasan Sheekh ka dhaadhiciso sidii ay ugu yeelan lahaayeen saldhig military gudaha dalka Soomaaliya dhanka kale waxaan eegi doonaa sababta Mahad Maxamed Salaad uu diiday in raggaasi la toogto miyay run tahay wararkii sheegi jiray in markaa xiriir uu la leeyahay sida waraysi ku bixiye ku sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xilligii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu yiri Xasan Sheekh waa uu ku qaldamay in hay'addaasi uu gacanta u geliyo Mahad Maxamed Salaad adaba dhaqdhaqaaqyada arrintaasi shakiga abuurtay ayaa markan soo ifbaxaya soo dhawaada oo muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina idinkoo u marinaya mareegaha iyo baraha aad ku xiriidhaan channelkana noo saara subscribe oo hel xogaha iyo dhacdooyinka sida maalinlaha halkan aan idinku soo gudbino haddii aad hore noola joogtana waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga aad ku bixiso daawashada iyo la socodka barnaamijyadanaga iyo weliba ka fikir dhibashada qodobada iyo warbixinada aan halkan idinku soo gudbino barnaamijkii oo faahfaahsan ayaan idinku soo dhaweynaynaa oo waxaan su'aasha ugu horeysa siinayaa bal inuu inooga warbixiyo qoysaska iyo weliba dadka iyagu ay qabteen macawiisleyda inagoo qaybaha dambe si gaar ah isu dultaagi doono arrinta la xiriirta hay'adda NISA hoggaankeeda oo ka hor yimid go'aanka Villa Soomaaliya Cabdifataax ayaan soo dhaweynayaa Cabdifataax soo dhaw waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga inaad qayb naga siisay bal maxaa u dambeeyay xaalka guud ee Soomaaliya iyo deegaanada dagaalka ay ka socdaan iyo weliba baacsiga qoysaska iyo familada shabaabka kalsama horta waa maasan tahay haddaan ku hormarno horta deegaanka Hiiraan dagaal ayaa ka socda muddooyinka la soo dhaafay haddana dagaalkii weli waa socdaa maantana dagaalka ugu adkaa ayaa socda oo saaka bilowday ilaa iyo hadda wuxuu ka socdaa deegaanka masaajid Cali Guduud halkaas oo ururka al-shabaab iyo isku farsareen dowladda federaalka Soomaaliya marka dagaaladan dib ayaan ka faahfaahin doonaa waxaa kaloo ayadana soo baxayo in 30 qofood oo gaari xamuul saaran lagu qabtay deegaanka Ceelbaraf ayagoo ku soo jeeday dhankan iyo Muqdisho kadibna gaarigii macawiisleyda ay qabteen baaritaan ay ku sameeyeen gaarigii markii la baaray macawiisleyda waxay dhaheen dadkan maxay yihiin dadkii waa odayaal iyo caruur iyo haween ay ahayd bis dadkii markii baaritaan ay ku sameeyeen gaarigii la baaray hub ayaa laga helay markii waa la weydiiyay waxa dhaheen idinka maxaa tihiin waxay dhaheen anaga waxaan nahay xaasaskii shabaab iyo maxaa la dhahaa dadkii adeeryaashan iyo familkeen dad familhan ay dhaheen marka anaga waxay dhaheen maadaama aan ka imaanay deegaanada Jubbooyinka xaalka Soomaaliya ee dhankan maxaa la dhahaa waqooyigan oo dagaalku ku sii xumaanaya waxaan go'aansanay inaan ku laabno Jubbooyinka jilib ilaa Bu'aale ilaa Dhoble dhankaas anaga aan ka imaanay ilaa Kismaayo marka nimankii baaritaanka markii hub la helay baaritaankan oo adkaaday waxaa loo soo gudbiyay deegaanka Buulaburte halkaas ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyay halkaas ayna baaritaanka ka socdaa welina meel xiro ciidan ay ku jiraan waxaana go'aan ka gaari doona gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete ninkii la yiraahdo Axmedow وهجاج runtii waxaa sheegtay in qoysas ay markaa yihiin dadka birmageydadana dawladda waxa ay sheegtay in markaa la badbaadiyo oo aanan waxba lagu sameyn hadaba dadkaasi maadaama la wareejiyay sidee laga yeelayaa xaalkooda muxuu noqon doonaa horta dadka waxa go'aanka muhiimka ah oo yahay caruurta iyo xaasaska horta in la fasaxo oo aan waxba culays la saar laakiin markay hub wataan kiis ayaa ku jiro
markaad hub iyo bambooyin lagaa helo oo gaari aad saaran tahay hub culus uu saaran yahay taas waa kiis maxkamadeed waay marka baaritaanka waxaa waaye sheeg ciidamada ku samayn doono marka baaritaan lagu sameeyo go-aan laga gaaro magaalada muqdisho loo gudbin doonaa magaalada muqdisho markii go-aan laga gaaro haddana oo shir laga yeesho ama maxkamad lasoo taga kadib ayaa lasii gudbin doonaa ama la fasixi doonaa ama wixii xukun lagu helo ama dembi lagu helo kiiskooda lagu qaadi doonaa waa hagaag dhinaca kale wararkeena soo gaarayo ayaa sheegaya in mahad maxamed salaad waa hogaanka sare ama markaasi agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka nisa soomaaliya madaxweyne xasan sheekh inta uu magacaabin saansaantana ay socotay iyo kadib markuu magacaababa waxaa soo baxaya dhaliilo dhinacyo badan leh oo la xiriira in hay-addaasi aysan suuragal ahayn in mahad salaad lagu aamino fahad yaasiin oo hay-adda soo noqday hogaankeeda mar waxa uu sheegay in madaxweynaha xasan sheekh isagoo ixtiraamaya uu markaa qadarin u hayay laakiin sirtii qaranka uu sheegay inuu ku aaminay nin markaa shabaabka la shaqeeyo una shaqeeyo arrintaas iyadoo jirtay kiiskii igraan tahliil ayaa qayb ka ah in lagu tuhmayey ilaa iyo haatan lama soo bandhigin xilligan waxaa jira in rag ka tirsan kooxda ay markaa dagaalka kula jirta dowladda federaalk soomaaliya ee shabaabka in ay isa soo dhiibeen qaarkoodna la qabtay go-aanna lagu gaaray in raggaa la toogto mahad salaad kulamo ayuu la yeeshay warar ayuu ka bixiyey ayaa la yidhi maxay tahay arrintaasi iyo go-aanka madaxtooyada uu kasoo horjeestay horta mahad maxamed salaad waxyaaba badan oo xan ah ayaa suuqa dhex marayso marar fara badan oo carabta aadaa marar fara badan oo soomaaliya joogo xogo fara badan iyo sirab badan iyo waxyaaba qabsi fara badan ayuu dhexda kaga jiraa haddii aan soo qaadano nin waxaa jira dhakhtar ah oo la yihahdo doctor fanax oo ku xiran magaalada muqdisho kiis maxkamadeed ayuu gaaray markii waraysi buuxa laga qaaday kiiska maxkamadda in la saaro waxaa diiday ninka la yihahdo mahad maxamed salaad wuxuuna ku andacooday in ninkaas aan maxkamad la saarin oo arrimihiisa si hoose loo dhameeyo ayadoo kiiskii jiro haddana waxaa is soo dhiibay xubno shabaab ah deegaanka balcad markaas mahad salaad wuxuu ku sugnaa balcad markii ay soo dhiibeen kiiska waxay dhaheen markii hore shacab aan nahay markii dambena baaritaan dheera lagu sameeyey baaritaankii markii lagu sameeyey waxaa la ogaaday in ururka al-shabaab ku jiraan ayaguna way qirteen oo waxay dhaheen anaga saraakiil shabaab ayaan nahay marka waa is soo dhiibnay marka kiiskii waxaa waaye waa la dabagalay gobolka banaadir loo gudbiyey hay-adda nisa iyo dadkii ciidamada kale ayaa go-aan gaaray waxayna u gudbiyeen xabsiga dhexe waxaana lagu xiray halkaas baaritaan ayaana lagu sameeyey shabaabnimada oo ku caddaatay marka mahad maxamed salaad wuxuu diiday in maxkamad lasoo taago madaxweynaha soomaaliya xasan maxamuud ayaa loo gudbiyey in isqabqabsi uu ka dhexeeyo saraakiisha hoose iyo ninka la yihahdo mahad salaad markii loo gudbiyey xogtii go-aan waxay ku gaareen madaxweyne xasan maxamuud wuxuu dhaha waxaas macquul ma aha go-aankan anigaa iskale nin walba oo shabaab ah oo ummad soomaaliyeed dhibaateeyey tiirka in lasoo taago waayu dhaha markii horena uu ballan qaado wuxuu dhahay go-aan cad waaye wax laga hadlayo mahad maxamed salaadna ma jiro marka hadda khilaaf weyna mahad salaad iyo wuxuu u dhexeeyaa xasan sheekh maxamuud waxaana laysku haystaa arrimahaas mahad salaadna muddo fara badana lagu xamanayay inuu ururka al-shabaab la shaqeeyo marka wixii karuuna ilaaha naga og laakiin xogtana soo gaaray saas ayay sheegaysaa waa hagaag aad ayuu mahadsan yahay kaasina waxa uu ahaa saaxiibkay gooni oo markaa faahfaahin naga siinayay wararkii ugu dambeeyey soomaaliya iyo weliba dhacdooyinka laga soo tabinayo dagaalka soconaya khilaafka iyagu markaa ragaadinaya villa soomaaliya iyo hay-adda nisa ee markaa la xiriirta sida laga yeelayo kooxaha isa soo dhiibay amaba kuwa dagaalka lagu qabtay haddaba qodobadii aad daawateen ayaan waxaa isdul taagi doonaa su-aalo kooban iyo sida fikirkiisa ay tahay marka uu ka eega dhinacyada amniga siyaasadda iyo weliba dagaalka soconaya saaxiibkay axmed oo markaa isagu igula sugan stuudiyaha waan kusoo dhaweynayaa mar kale waan kaga mahadcelinaynaa waqtigaaga inaadna siisay bal waxaad nala daadihinaysay amaba qeyb ka ahayd in aad dhegaysato su-aalaha iyo barnaamijka aan markaa soo bandhigaynay bal arrinta socota ee la xiriirta mahad maxamed salaad in uu ka hor yimaado madaxweynihii qaranka iyadoo uu kaga hor yimid arrin masiiri ah si gaaran marka loo eegana ay tahay kooxda u diidan soomaaliya inay nabad ka dhalato oo shabaabka ah mahad maxamed salaad xantii lagu xamanayay miyaa rumowday mise arrimo kale oo u xiirinayo dhanka amniga ayaa jira si markaa loo helo nabad oo waarta oo kooxahan la siiyo waqti kalsabow aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaa kaloon u mahad celinayaa master goni oo asagana ka mid a asxaabta sida weyn uga qayb qaadanaya barnaamijka kalsamo waxaan rabaa inaan laba horta u kala qaado barnaamijku midu waxa weeyaan waa ururka al-shabaab iyo dadka xidhiidhka lale gaar ahaan hay-adda nabad sugidda ee qaranka soomaaliya uu madaxda ka yahay mahad maxamed salaad iyo waxa weeyaan ajandaha u yaala madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ah
ninka ugu sarreeya dowladnimada dalka Soomaaliya sida aad la socoto 15 May ee sanadkan aan ku jiro waxa dalka Soomaaliya ka dhacay isbedel mug weyn la ayaa ka dhacay isbedelkaasi sida aad la socoto nimankii hore ama xisbigii hore lagu magacaabi jiray nabad iyo nolol sida aad la socotay waxa lagu qaaday dagaal culus ayaa lagu qaaday dagaalkaasi marka laga yimaado asxaabtii ugu tunka weyna ninka lagu magacaabo madaxweyne xasan sheekh maxamuud haatan kursiga ku fadhiya marka laga reebo ama Soomaalidii kale xisbiyadii kale la tartamahayay ama isbahaysigii musharaxiinta kalsamo marka laga yimaado waxa jiray dawlado fara badan oo dhaqaale ku bixinayay oo Carbeed oo magaranaysa Afrikaan leh oo magaranaysa European Union leh oo magaranaysa wadamo badan leh wadamadaasi qorshayaal fara badan ayay ka lahaayeen dalka Soomaaliya maadaama dalka Soomaaliya uu ku yaalo geeska Afrika gaar ahaan waliba wadan istiraatiiji ah marka taariikhda dib loo fiiriyana la dhihi karaba Soomaaliya waxyaabaha loo burburiyo waxa kamid ah istiraatiijiga ama sadexagalka markii loo fiiriyo baabul mandabka wabiyada faraha badan iyo istiraatiijiyada ay leedahay kheyraadka ku duugan marka taa laga yimaado wadamadaasi ma doonayaan in marka ay hagaagto jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya in ummadda Soomaaliyeed horumar gaadho sideedaba raali kama hadaba yaa la adeegsan karaa waxa la adeegsan karaa al-shabaab baa la adeegsan karaa waxa la adeegsan karaa maxaan ku dhahay dadkii meesha ku soo baxay xubna kamida ayaa magaranaysa lagu sabood gareyn karaa inay xilal ay dawladahu ka qabtaan bardhawita waxa jirtay fadeexo hareysay dalka Ingiriiska iyo magaranaysa iyo ninkii lagu magacaabi jiray wasiirka arrimaha dibadda ninka lagu magacaabi jiray ra'iisul wasaarihii hore waa Boris Johnson ma jeeda marka ninkaasi waxa uu ka hadlay qadiyada Ruushka iyo u dhaxaysa maxaan ku dhahay Ukraine markii qadiyadii soo kululaatay Ruushka waxa iska soo jaray waliga naga waxaad noo ahayd inaad waxaad noo ahayd qof jaajuus oo siraha noo soo gudbiyay in ka badan 30 sano marka dawladuhu waxay isticmaalaan qofka dawladda ugu sareeya ama kaalinta muhiimka ah ku jira in la isticmaalo marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka wada kalsamo hadii la yiraahdo madaxa ugu sareeya ee hay'adda nabad sugidda Soomaaliya wuxuu xidhiidh la leeyahay tusaale ahaan al-shabaab wuxuu xidhiidh la leeyahay dawlado aan doonaynin ma garanaysaa qarannimada dalka Soomaaliya yacni lama baciidsan karo waayo ra'iisul wasaarihii dalka ugu sareeyay baa la leeyahay 40 years buu anaga la shaqeynay waan run wax dhaba oo jira weey marka waxana waa wax dhici kara weey maxamed salaad sida aad la socoto waxa ku godan farba ku godan fartaasna waxa weeyaan waxa la yiraahdaa Soomaalidu been way sheegtaa laakiin been ma mahado Soomaalidu marka hadalku haduu iska daba noqnoqdo oo meesha uu ku noqdo kulay there something waxba ka jira arintaas haba aysan ahaanin mid markaas sax ahaan laakiin waxba ka jira sababtoo shaki waxa keeni kara hotelka al-Hayaad lagu weeraray magaalada Muqdisho kooxda al-shabaab xagay ku dambeeyeen rag iyo ruqtoona lama hayo xagay ku dambeeyay kiiskii ninka lagu magacaabo Farxaan Qaroore meel uu ku dambeeyay lahaatan lama hayo saraakiishii lixda ahaa ee baaritaanka ku hayay ee dib loo xiray waa dareemi karaysa ee dawladdu hadda ay ku ceebaysan tahay saraakiishii haramacad ugu sareeyay in xiran yihiin arinta kale hadda goon uu ka dhawaajinaya ilaa iyo 6 sargaal oo ka tirsan kooxda al-shabaab oo la soo qabtay ayuu u diidan yahay in marka maxkamad la soo taago waxa ka horeysay Dr. Fanax oo loo bixiyay dilaagi qarsoona markii arrimahaas oo la isku keeno waxay tusaale u noqon kartaa at least in uu mahad uu xiriir la leeyahay ama uu lacag ku qaat hatta duu si kale uusan member uga ahayn waa nin dhiil kula jiro inuu badbaadiyo furudeeyaha inuu dhiil kula jiro oo laga yaabo dhiil lacagad buu noqon karaa siyaabo kale wuxuu noqon karaan xitaa waxa suuragal ah dadka qaar ay sheegaan maadaama mahad salaad uu yahay nin in badan nimanka la shaqeynay inta badan xildhibaanada waa la beegsadaa isaga waxa la leeyahay waa ninka kaliya marka isagu cabsi badan ka qabin ka meesha doon mari kara marka kulli dhiilka waxba ka jiraan dhihi kara madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa kaloon ayada meesha ku daraynaa dawladda Mareykanka markii uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu safar dhawaan uu ku dega jiray waxa loo diiday fiisadii mahad maxamed salaad dalka ee dalka Mareykanka iyo waliba maxaan ku dhahay wasiir ninkii lagu magacaabo hogaanka amniga ninka lagu magacaabo Xuseen marka hadii dawladdu ay noqoto dawlad
xubna kamida suspect dawladuhu ay ka qabaan waxay noqonaysaa dawladdaada in maalgashigii iyo arrintii deyn cafinta ahayd iyo hay-adihii gargaarka iyo dad badan iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dad badan oo meeshaasi fara ku laha ama laga ku laha ama imaan laha in ay ma garanaysaa kaa fogaadaan oo waxyaabihii faraha badnaa lagu qaban lahaa inaan lagu qabanin waa hagaag bal iyadoo taasi ay jirto oo intaasoo dhan aad ka dhawaajisay tuhunka uu jiray waxyaabo badanna lagu tuhmaya ninkaasi maxay tahay xasan sheekh ujeedku uu ka lahaa in ninkan uu magacaabo hay'adaas marka hore horta ujeedka ninkan waxa weeyaan Soomaalidu waxay wax ku qiimeeyaan yaa ila soo halgamay aadweyn yaa xilliga garabka u baahnaa yaa xilligan garabka u baahnaa yaa ila soo halgamay Soomaalidu waxa la yiraahdaa marka psychology laga hadlayo Soomaalidu waa dad caadifi awey inkastoo dadka qaarka ay dhahaan Soomaalidu waa dad hilibka cadmaaya waa hilibka dadka macnaha isku xig maya hilibka yacni guduudan hilibka cad iyo waxa jira hilibka guduudan marka Soomaalidu ariga iyo geela iyo dabiicad cunaan marka dadka haday badsadaan oo qudaarta badsaneen waxay noqdaan dad xamaasi ah waa garta marka Soomaalidu waxay taagan yihiin xilliga aan u baahnaa garabka oo xamaasadu faraha badan jirtay wuxuu doonaba haday aan lacag siiyay ya garab istaagay ya xilka ma garanaysaa igu taageeray marka mahad maxamed salaadna wuxuu ahaa xukuumadii aaskii dawladii hore jilbaha dhulka u dhigtay marka laga reebo ra'iisul wasaare Roble marka madaxweyne xasan sheekh wuxuu abaalmarin uga dhigay in uu ma garanaysaa xilkaasi loo dhibay ee yaa ku haboon oo ummadda Soomaaliyeed maanta badbaadin kara kalsamo ciidana ma dhihin وهاجاج آد يوم سنة هاي كاسينا وها صاحبك أحمد فرجود أو يسقو برامج كقريب كأن لفلان قيني عبد الفتاح جوني أيها دنكيسا فرت تاجنا إياه أو هل يلا إنه قدر برامج كربا إنه قريبه دمبه مركا وجود دمبي أن سلسي جار إنه سيجارة ويجدونه وربحينتي لحريرتي أرنتا كده على سن إثيوبيا يا مصر يا كالنتا صوماليا مصر كدونيسو إن أي صومالي كريش عبد الفتاح ما كقدرسه horta waxaan rabaa inaan ku daro hadaad waxaan sheegnay in dagaal ay ka jiraan Soomaaliya gaar ahaan deegaanka Masaajid Al-Guud in saaka dawladda federaalka Soomaaliya ma cusleed ay weerareen in dagaalkii markay qabsadeen deegaanka Masaajid Al-Guud waxaa la sameeyay dagaal ayaa ku soo rogaal cilin ay soo sameeyay urka al-shabaab dagaalkiina wili hadda uu socdaa saacadan aan kula hadlayo wili dagaalku uu socdaa waana lagu kala dhamaan laayahay saaka laakiin urka al-shabaab waa laga saaray deegaanka haddana way soo laba kaclayeen waa hagaagada uu mahadsan yahay saaxiibkii gooni update-ka kooban ee markaa uu naga siinayo dagaalka ilaa iyo haatan soconaya wixii ka soo kordha wararka iyo barnaamijyada dambe ayaan markan ku soo gudbin doonaa Axmed ayaan mar kale ku noqonayaa waan ku soo dhaweynayaa Faragod Ethiopia iyo Masar in muddo khilaaf hareeyay dhinaca biyo xireenka webiga Niil ayaa la isku hayaa Soomaaliya waxa la leeyahay markan kaalin ay ku leedahay xilli dalabyo iyo waliba ujeedooyin ay ka leedahay dawladda Masar ee markaa Soomaaliya in arrinta ay soo dhaxgeliso maxay tahay adigoo soo koobaya waqti oo inahay haddii aan soo koobo dawladda Masar iyo Ethiopia ba horta sanadihii ugu dambeeyay waxa la isku hayay webiga Niil dalkaas Ethiopia looga yaqaan Abay webigani waxa weeyaan waa muddo qarniyaal ayay ka faa'iideysanaysay dawladda Masar webigana qaybta xooga badan waxa uu ka yimaadaa dalkaas Ethiopia Abay buuraha dhadheer ayuu ka yimaadaa Ethiopia de maadaama adduunku hormaray qolo walba ay ku tartamayso in magaranaysa khayraadkeeda ay la soo baxdo Ethiopia waxay soo tusisay in magaranaysa ay ka faa'iideysato webiga Abay oo waliba quwadda korontada laga dhaliyo si loogu qaybiyo dalalka dariska iyo waliba bartamaha Afrikaba ugana soo gasho malaayiin dollar hadda waxaan arkayay wakaaladda korontada ee Ethiopia kalsamo dhawaan waxay sheegtay Suudaan iyo Djibouti ayay waxay siisaa koronto aan sida u weynin ayay siisaa waxa ka soo xarootay lacag 15 milyan ah marka iyadoo korontada yar ay ka soo xareynayso marka webiga la wareegto waa dareemi kartaa Soomaaliya oo markii la siiyo bariga iyo bartamaha Afrika aan qaybinaynaa bay leeyihiin markii la siiyo Ethiopia waxa la tilmaamayaa manfadka ama faa'iidooyinka ugu waaweyn ee dalka uu ku xisaabtamo inay noqon karto dhaqaale ahaanba marka hadii aan gudaha galo webiga Soomaaliya marka maxaa ka quseeya Soomaaliya marka waxa ka quseeya madaxweyne xasan sheekh maxamuud maadaama doorashadiisii lacag ay ku bixisay wadanka Imaaraadka iyo Masar ay isku xulufo yihiin xagga dhanka siyaasadda iyo istiraatiijiyadda geeska Afrika laga leeyahay
masar waxa ay ku galgalanaysaa jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuudna waxaad moodaa inay ka muuqato dabacsanaan fara badan madaxweyne xasan sheekh maxamuud laguma xanto inuu yahay nin adag laguma xanto laakiin waa nin zaki oo caqli badan markii si loo fiiriyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ma aha nin doqona ma aha madaxweynayaasha qaar ba waxaa la yidhahdaa ninkan waxbaa hoos mara laakiin madaxweyne xasan sheekh si kas wuxuu doonaya u sameeyaa isagoo aqligiisa ka wata waxaa kaloo dhici karta waxyaabo fara badan oo soomaalidu sida ay moodayaan aan ahayn in ayadana uu uga gudbo ma garanaysa uu ka gudbo markii aan usoo noqon qadiyadan waxaa jira 8,000 oo special oo ciidamo oo force oo loo tababarayo dalka Soomaaliya waxaana tababaraysa dawladda lagu magacaabo Masar dhaqaalaha waxa ka kaabaysa dawladda Imaaraadka Carabta ka kaabaysa arrintan madaxtooyadu wali kumayna dhawaaqin saxiix rasmi ana lagama hayo arrintan marka waxanta soo baxayso dawladda Etoobiyana waxa ay arrintaasi haday dhab noqoto kalsamo waxa weeyaan dawladda Etoobiyana walaac weyn iyo inay maamul goboleedyada ay dib u howlgaliso iyo in sirdoonka Etoobiya ee dalkaasi dib Soomaaliya uga howlgalaan xilli waliba dagaaladii hadda ka socday waqooyiga Etoobiya aad moodo intii BLF looga adkaaday ayaa waxay noqon doontaa ciidamo fara badan iyo sirdoon fara badan in la soo geliyo dalka Soomaaliya waliba khalkhal laga abuuro marka waxa leedahay hadii arrinta ay suuragal noqoto dawladda Etoobiya maadaama isha ay ku hayso xaalku wuxuu isu bedeli doonaa sidii 2012 ilaa 16 u xisay ee maamul goboleedyada Soomaaliya Etoobiya ay ka shidal qaadanayeen waxa isu bedeli doonaan maamul goboleedyada aad arkayso in dhamaan laga xaadiriyo magaalada Addis Ababa sidii kooxdii TPLF ay sameyn jireen kadibna laga horkeeno dawladda federaalka ee Soomaaliya haduusan Xasan Sheekh Maxamuud oo la imaanin adeeg dhanka masaarida iyo Imaaraadka oo doonaya in ay dhex galaan ma garanaysaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya arrinta xoogta ee ayadana soo baxaysa khatarta ku jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa ayadana kamid ah ciidamadani in laba geesood looga faa'iideysan doono oo ah in mar lagu xuqiyo ma garanaysaa dawladda Etoobiya marra ay Imaaraadku kaga faa'iideystaan dhulka jubbooyinka intii la geeyo in khayraadka badda ku jira in Soomaaliya ay ka faa'iideysanin dekada Kismaayo iyo Jubbaland lagu qabsado ajandayaasha la doonayana in halka laga fuliyo iyadoo dawlado kale oo hadda aanan magacdabaynina ay qayb ka yihiin ajandahaasi oo Jubbaland ajanda weyn laga leeyahay waa hagaagada ayuu mahadsan yahay waan u mahadcelinayaa saaxiibaday stuudiyaha inagu soo booqdo markaa faahfaahinta arrimaha xogahan helino nala falanqeynayay maadaama ay iyagu si gaar ah arrimaha Soomaaliya wax oga qoraan waa gooni iyo waliba markaasi faragood oo aan kaga mahadcelinayo waqtiga ay nasiyeen saaxiibadana waxaan kaga mahadcelinayaa la socodka iyo waliba ka qayb noqoshada dadka ka arar dhiibto arrimaha la xiriira markaasi barnaamijyada aan halkan ku soo gudbino wixii ka soo kordha xogaha iyo dhacdooyinka aan halkan idinku soo gudbino waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada dambe tan iyo kulanti dambe nabadgelyo